waxaa si rasmi ah saaka looga daafuray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer diiwaangelinta kaarka codbixinta doorashooyinka Soomaaliland oo ay si rasmi ah uga bilaabmi doonto 27-ka bishan deegaanada gobolka Togdheer, Xeelafween, Garadag iyo Caynaba. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta Komishinka Doorashooyinka Qaranka, asxaabta xisbiyada qaranka, ururada arrimaha bulshada iyo daneeyayaasha doorashooyinka Soomaaliland. Soo dhaweynaynaa dhammaan gobolka Togdheer oo maanta aynu u joogno xafladii daafurka dib u furista diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolka Togdheer iyo degmooyinka Caynaba, Garadag iyo Xeelafween. Xafladda daafurkeedii ayaynu maanta halkan isugu nimi. Diiwaangelintu waxay insha Allah inoo bilaabmi doontaa 27-ka bisha, waxayna socon doontaa 4 casho oo qof kasta oo muwaadin ah insha Allahu goobtii loogu talagalay loo geyn doono. Shaqaalihii iyo ciddii u shaqayn lahayd iyo ciddii nabadgelyada sugi lahayd iyo ciddii hawshaas agab tiri lahayd iyo qalabkii lagu qaban lahaaba dhammaan komishanku way diyaariyeen. Insha Allah waxaan ku rajaweynahay 4 casho qof kasta oo muwaadini inuu ka faa'iidaysto. Muhiimadda waxaynu siinaynaa ama ujeedada dhan ee waxaasoo hawla loo galay ee lacagta intaa lagaloo bixinayo ee shaqaalaha intaa laguga hawlgeliyaan waa in la siiyo muwaadiniinta intii aan isdiiwaangelin inay iyaguna chance helaan. Dadkaasoo ah dadkii aan hore isu diiwaangelin markii hore iyo dadkii daahaanka yaraa ee aan qaan gaarin ayaa muhiim ah. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah dadkii hore intii markii hore ku noqnoqdeen 2 jeer iyo 3 jeer ama ka badan uu kaarkoodi ka gubtay, iyagana waxaa loo siinayaa chance imika inay ka qayb qaataan. Waxaynu sheegaynaa waxaa laga yaabaa inay dadku ku mashquulaan ama is yiraahdaan 2016-kii dadkii isdiiwaangeliyey iyagoo aan duplicate ahayn, haddana inay is yiraahdaan maadaama diiwaangelintii la sameynayo ka qayb qaata. Marka qof kasta oo kaarkiisii hore haysta oo aan ahayn dadkii kaarku ka gubtay ma gelayaan imika. Haddii ay galaan wuu ka gubanayaa, wuxuu noqonayaa qof duplicate. Waxaa jira iyaguna dad markii hore isdiiwaangeliyey aan duplicate ahayn oo aan kaarkooda ka gubanin laakiin aan qaadanin kaarkooda si doonaan baa noqdaan. Dadka waxaa loo qaybinayaa muddada kaar qaybinta. Muddada kaar qaybinta ayaa loo soo raacinayaa qof kasta oo aan kaarkiisii hore u qaadan xafiiska Komishanka Doorashooyinka Qaranku yaalla, waa la soo raacinayaa. Kaar qaybinta ayuu helayaa qofkaas. Goobtii iska diiwaangeliyeyna qofku wuu garanayaa, wuu imanayaa, wuu ka qaadanayaa. Waxaa kaloo soo raaci doona iyaguna dadkii kaarku ka lumay ama qofka doonaya inuu iska bedelo degmadii markii hore iska diiwaangeliyey. Degmooyinkaasi waxa weeyaan 23-ka degmo doorasho ee komishanka u diiwaan gashan ayuunbu qofku ka bedelan karaa. Tusaale, Burco markaad joogto ood weynaad bedelan karta, laakiin caasimada Burco dhexdeeda ama degmooyinka Burco kuma jirto. Marka waqti buu komishanku u cayimi doonaa haddii lahay ka dhigo marka diiwaangelinta hore dhammaatay 4 maalmooda ayaa la sheegi doonaa degmooyinka oo dhan way ka bilaabmi doontaa, si simanna way uga bilaabmaysaa, waqtina way ka wada bilaabmaysaa. Oo sidan imika loo kala dambaysiiyey looma kala dambaysiinayo, laakiin degmooyinka dhan baa la dhigayaa, hal mar bay ka dhacaysaa. Waxaan runtii mahad ballaaran u jeedinayaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka aanu la shaqaynaynay muddadii hadda ay socotay diiwaangelintu, markhaatina aanu ka ahayn hawl aad u baaxad weyn, aad u culus, aad u dhib badan inay ku dhacaysay ayna u dhabar adaygeen. Si fiican baa loo soo dhaweeyey gobolka Togdheerna, sidaas leeg baan ka filaynaa haddii Ilaahay yiraahdo in ammaankana la ilaaliyo, komishankana lala shaqeeyo, laysna abaabulo, laysdiiwaangeliyo, farinteenu waa intaasuun. Aad iyo aad bay muhiim u tahay inaan la carqaladaynin goobaha codbixinta laga bixinayo, ila la shaqeeyo amniga oo iyadana aan la rabshin goobaha. Waa maalinta loogu talagalay dadweynaha iyo shicibka in gacantooda mas-uuliyaddii lagu soo celiyo. Maanta innagaa go'aan kale haddaynu nahay bulshadii shacabkii reer Soomaaliland, innagaa laynaga doonayaa ciddii aynu ku hadlayn lahayn masiirka dalka ka dambeeya. In doorashooyinka, howlaha doorashooyinka lagu qabto xarumaha jaamacadaha waaweyn ma aha oo keliya in halkaa laga helo arday u diyaarsan ama aqoon diyaarsan leh ama si fudud loo tababari karo. Waxaa kaloo ka mid ah inay tahay meel fursad dhalinyarada lagu abuuri karo shucuur wadaniyadeed oo ay geli karto dareen lahaansho. Midowga Yurub wuxuu ku faraxsan yahay shaqada quruxda badan ee guddida doorashooyinka qabteen, waana ku hambalyeynaa
shaqadii wanaagsaneed ay soo qabteen wajigii koowaad ee diwaan gelinta. Anagu hadda aanu nahay shirkadda Telesom, waxaanu ka haynay oo aanu ka qaadanay sidii mas-uuliyadaha cid waliba u qaybsatay mas-uuliyad lafdhabar ah. Oo guud ahaan laba arrimood baanu ka shaqaynaynaa intan xilligan diiwaangelintu joogto. Arrinta koowaad waa wacyigelinta, in la wacyigeliyo dhammaan dadka iyo qaybaha kale ee bulshada, isla markaana la faro in fariinta diiwaangelinta codbixiyayaal ee qaadashada kaarka codbixinta ay si fiican u gaadho, isla markaana la saaro madmadowga ku jira. Waxaan jecelay inaan xuso in diiwaangelintani ka duwan tahay diiwaangelinihii hore, waayo waxaa jira shuruudo saameynaya isla markaana gubaya qofka kaarka qaadanaya. Taas si aan uga hortagno, Komishanka waxaan kala shaqeynay soo saarista fariimooyin wacyigelineed oo iyagu hoggaaminayeen, isla markaana anagu baan kala shaqeynaynay, iyo sidoo kale in wacyigelino kala ballaadhan loo kala digro gobolka Togdheer iyo degmooyin. Qaranimadana wayn wada leenahay, guushana wayn wada leenahay, laakiin waa la tartamayaa. Inteena soo hadhay waxaa loo baahan yahay inaynu diyaargarowno oo kaarka qaadano. Waxaan u diyaargarownay haddaan nahay cuqaashayadii, haddaan nahay dhallinyaradayadii, haddaan nahay haweenkayagii, iyo haddaan nahay maamulkiiba, si aanu si nabadgelya ah, si hufan, si fiican aanu ulaga shaqayn lahayn komishinka, ula qaadan lahayn diiwaangelinta. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu la shaqayno muddada komishinkaasu shaqaynayo. Saddexdii gobol galbeed kuwa soo dhammaadeen diiwaangelintiina alxamdulillah waa ka soo qabsantay. Waxay odhan jireen deera deera ma hirdiin, alxamdulillah si fiican bay u soo dhammaatay. Xaggaa galbeedka marka la joogay layidho bariga hawl laga qabanaya, dadku waxay yidhahaan maxaa soo yeedhi doona reer bariga. Maanta waxaanu leenahay xantii bedela, xantii bedela, xasiloonnada ha la ilaaliyo, si wanaagsan diiwaangelinta ha loo galo. Waxaanu leenahay dadka isdiiwaangelintu xaq weeye, dastuuriya oo qof walba laga rabo oo xaq loogu leeyahay. Sidaa darteed dadka in loo geliyo weeye xaq lagu leeyahay, oo qofka ku xigaa ku leeyahay, qaranku ku leeyahay, gobolku ku leeyahay weeye. Reer Togdheer iyo saddexda degmo ee la socda waa inoo 72-ka iyo hadii Ilaahay ka dhigo goobihii diiwaangelinta oo dhammaan tood albaabadu u furan yihiin, sugayana inay idin diiwaangeliyaan. Abdiqani Bafo, Star TV, magaalada Burco.